وحالي هنيك الجبيل اللي وصل دري وانك شنير اللي وصل دري مرك وعلى جاي أوريك جبيلي وقت جاي عن قبل كتشوقي وحالي جاي حولين شلوانين على ذك برصابك عصبي قبل كجبيلي عبد الكريم هذا الحاجي ديري أيام ما تحيل كي كلو ريجي برصابك هوري قبل كجبيلي عبد الغني محمود شيري مناسبة حلو ريتشنتا أيام وحكى سوقيب قالي وسيرة كتر سن حكومة الصومالي لان ودومية هاي الشغالة هاي الدولة الصومالي لان وأجسمها جود أي وسارة داري مها جودها مسؤولين تهير قبل يهير دقمي قبل كجبيلي ودومية ياش دقموي ككل دون أي قبل كا عقال صلادين أيام مرت الشرف قلي مناسبة دن أيام وحى وهرن القاسي كهلاي برصابك هوري قبل gabeeli abd qani maxamuud jiiray iyo bara saabka cusub ee loo soo magacaabay gobolkaasi abd kariin aadan haaji diiri oo laga soo bedelay gobolka sool oo aad maanta ku soo noqotay ilaahay kugu soo celiyay waxa la yahay ninka gabeeli loo soo diro waa nin janayar loo soo diray marka janada ku soo dhawow baa kulay aad baan kugu soo dhawaynaynaa runtii aduguna runtii aqoon fiican baad u leedahay dadweynaha reer gabeeli isu sheegmayno aan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan muuse bihi abdi inaan maanta halkan isugu nimaadno isaga sababay ina aniga magacayga xustaan in badan oo ku cilcilisan isaga xusay aad baan ugu mahadcelinayaa isagaana sabay madaxweynaha waa la shaqeyn doonaa waa garab taagnaan doonaa waxa laga yaabay reer gabeeli waqtigii aan gobolka joogay waxa laga xidhan jiray waa nin adag anigu shakhsiyan dee cidna waxba kama roo laakiin waxaan ku adagay sharciga iminkana kiyuun baanahay waxa kale inaga dhexeeya waa wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam laakiin sharciga إذا عيد وقمة تناسل يسوع شرعي وشرعي جانو دقني وحير كانو دقني كاسا لقول رقم يا كاس نكيد جديد يا كأنه هل كأكسو قارني شرفت يا قيمها أنه هل كأكف فدينه ماشاء أنه فدينك قيمة هذا يا شرفتي هذا وح دولة نمدنا كأنتي سو كلا وحال كاسك هذاي وزير كوزارة إسكارسين تي تكنولوجيا الصومالي لان وزير كعجين كوزارة هؤلاء جودل كي جريان الصومالي لان جدوبيا هاي الشغالة هدولة ما يركم مجال ده قبيلي برساب كعجين كقبل كقبيلي حقيها قبل كي مسؤولين كلو دمان تصل كاسك هذاي أي سود ويجي برساب كعصبة حل كلو مجا عابي عبد الكريم هذا الحاج ديري سو كلا وحاء يود عين إسلام كاسينا يسقطين برساب كي هراء قبل كقبيلي عبد الغني محمود شيره madaxweynaha qaranku wuxuu xaq u leeyahay oo dastuurku siinayaa in uu u magacaabo cid uu arko inay ka caawinayso shaqooyinka uu isagu hayo bara saabka iyo gudoomiyuhuna waa madaxweynayaasha gobollada iyaga matalaya madaxweynaha mar walba sidoo kalena dowladda dhexay matalayaan iyagoo wasaaradda arrimaha guduhuna ay tahay meesha isku xidhaysa dowladda dhexe iyo maaragtay maamulka heer gobol iyo heer degmo sida ku qoran xeerka la sheegay gamadan gudoomiye shaqada waa si fiican baad garanaysaa gabeeli waa la amaanay laakiin waxa jira maadaama xad ku taalo duruufo gaar ah jira oo ay ka mid tahay socodka ay ka mid tahay mukhaadaraadka wax fara badan oo meesha mara taana kulley indhaheeda waad u yeelan doontaa laguna dardaari maayo wax kugu cusub maaha bara saabka maanta aynu sagootinayno cabdiqani maxamuud shiire waanu saaxiib nahay madaxtooyada markuu ka hagaasimaa brotokolka aanu ka soo wada shaqaynay waxaan u qirayaa sidii halkan laga sheegay inuu yahay nin qiimo badan oo maalmo adag qaranka u soo adeegay gobolka sool ka soo shaqeeyey inuu jiir ahaa nin muddo kara oo runtii odaya gobolkaas iyo mas-uuliyadda runtii uu muddada uu xilka hayay inaan wax qaylo ah ama wax dhiba amaba wax dhiila qaranka ku ah inaanay runtii ka soo yeerin kariin xaji maxamuud diiriye isaga horaa u soo jaabiseen runtii horaa uu dee us arkay u beeadan iyo gabiila iyo dadka ma runtii shaqo fiican ka soo qabtay runtii saaxiibka cabdiqani jeedhe hore annagoon xilal u hayn baan aqoon dheer isku lahayn runtii oo aan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada waa nin aan ku aqaano karti dalcayil iyo wadaniyad saaxiibkii cabdikariin oo aan hore isagana wada shaqeynay inta aad ka sheegteen kulli waxba ku dari maayo gudoomiye si sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo milga ku dheehan tahay baan ogootiyeenaa waanu kaaga mahadcelinaynaa muddadii aad gobolka hogaaminaysay oo aanu kugu xasuusano sidii sharafta iyo milgaha lahayd eed gobolka u hogaamisay ee noola shaqaysay runtii nin gobonimo badan buu ahaa gudoomiyaha markiiba uu la hadlay wuxuu waa hawl culus baa inoo taaleh aan xilwareejinta dadajino yacnii mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujinaysa si niyaasamiya oo qalbi furnaana aan u soo dhaweynano
أنا أقول بحد عليه إنه رنتي شقاد وسوها هي إنه مرة بعد إنه صار نقضي عبد الكريم رنتي دوانينا إنه سيد هو صار ولا شقيني وآذي يا ذقي ما بدن أقول إن هاي ما أنت قدومي هورنا أنسي سقوطي إنه سال الشجنة إلهي إذا مكي أنو رتشين إنه سيد طلع دانه قدومي هن عصب عبد الكريم هذا الحاج الديرية وأنا نجوع عصبين لقصوا بلا عبد الله ما أنت بركي أي نسول دويني نقفل بمجي إيسا يموقي إيسا شيغي يو قرانا يي عبد الكريم آذن حاج ديرية وآنو ما أنت سول دويني نو وآنو لأن هاي مر لباد نصيبك يو وقتك أوكو قسمي كو سول دوو قبل كي قبل لي إيو دمام قدومياشي دقموينكا إيو قبل كاقي وصدي خوري أي كولا شقين تيرين يا سيكا بادان كولا شقين دونا هدوال إلا هدو آذن كو سول دويني نو قدومي هورا قبل كي قبل ona sabootiyeyno online hay mudane gudoomiye shaqada gobolka soo qabatay ee qaranka soo qabatay waana ku ognahay waana kugu xasan doona gudoomiyaha cusub Cabdikariin Haaji Xidiriye mudane gudoomiye ku soo dhawow gobolkaaga mar labaad gudoomiye aad iyo aad iyo aad qaali u ah oo wanaagsan oo dhinac suldaanka ah oo dhinac maxayd garaadka oo dhinac aaqilka ah dhinac dhalinyarka ah annaga ku xusbihaan ka garab haween ahaan aad iyo aad noola shaqeeyay waxa kale oo ku soo dhaweynaynaa madashan Cabdikariin waxaan leenahay gudoomiye sharaf laadahay insha Allah halka aad ka tagtay meel ka sareysan Ilaahay ku geeyo gudoomiyeeyagii hore ee Cabdikariin Haaji Diiriyana waan soo dhaweynaynaa nagumana cusba waanan naqaano dadnimadiisa gudoomiyeheeni hore gobolka qofka marka xilintu qabto umadiisa uu soo shaqeeyo uu ka tago kama digna macnaha inuu shaqadii halka ku toojiyay uu dalacay baaba la yiraahdo uu sii dalacay waxaynu rajaynaynaa gudoomiye hore meel ka sareysa inuu qarankiisa uu sii shaqeeyo gudoomiyaha cusub Cabdikariin oo gobolka mar hore ka soo shaqeeyay saaxiibkayna inta aad tiraahdeen sidii Bashiir Cabdi Xariir sheegay ayaa isagana ku filan oo farxadda lagu soo dhaweeyay baan arkayaa Cabdi Qanimaanta wuxuu ka tagayaa gabiile midaysan gudoomiye hore gobolka ahna gudoomiye inoo soo noqday walaalkay Cabdikariin isagana soo dhow baan leenahay Cabdiqani Jiire markaa hore uu sii socdaa waadi weyn runtii barisaabada iyo shacabka oo dhan ku xisaabtamayaan gobolka Sool iyo gobolka Gabeelyo iyo anagoo marada jeex baan ku xisaabtamayno marka Ilaahay waxa lagu rajaynaynaa meesha meel ka wanaagsan nin loo odayo loo baqayna maaha bartaas waa hawlaha iyo arrimaha ka sii wadaya Ilaahay khayr siiyo saaxiibkay diiriye isagu dowladnimada jacab uu sameeyaa oo Sikiriya Nuux Ibrahim Televisionka CBA gobolka Gabeelay wow wasbirki suu fiican saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa